munaasibadan ayaa ahayd mid lagu xusayay laguna weynaanaya boqol sano guuradii ka soo wareegtay markii magaalada Borama loo aqoonsaday inay noqoto degmo. Xuska boqol sano guurada boqolaad ayaa maanta waxaa lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada ka dhex binaysan gudaha magaalada Borama. Intii ay socotay munaasibadan ayaa waxaa si weyn looga sheekeeyey maraaxilkii guud ee soo martay magaalada Borama, waxaana xuskani ka soo qayb galay badiba haldoorka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka gobolka Udal, iyo sidoo kale marti sharaf kale oo ka soo kala boqolaalay magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu ay degto. Waxaana ugu horreyntiiba madasha hadalka iba furay duqa degmada Borama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu tilmaamay: maanta aniga oo ah magacii degmada Borama ku hadlaya, waxaa sharaf ii ah inaan ku soo beegay boqol sano inuu u buuxsamay muddadii loo aqoonsaday magaalada Borama degmo ahaan ama deegaan ahaan inay tahay magaalo degmo u qalanta. Muddadii degmo ahaan lagu dhawaaqay waanu garanaynaa, laakiin muddadii lagu dhawaaqay maaha, waa markii loo aqoonsaday magaalo ahaan loo aqoonsaday wey. Kulley maanta wax halkani fadhiya oo iyaguna taariikhdu xusi doontaa maanta halkana la doonayo qorshahana ku jira, intii meeyer soo maray maanta degmada Borama oo maanta halkana uu dhagal joogay intuu ku daaway Sheekh Umarki Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna waxa leenahay waxaad qabateen ajir iyo xasanad Allah idinka siiyo. Halkana waxaa laga sii doonaa shahaadooyin cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarkii degmadan iyo stageka maanta aynu taagannahay, ciddii ka qayb qaatay inay soo gaadho runtii. Maanta marka aynu ka hadlayno magaalada Borama, waa caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland wafdi kala duwan. Intaasi kadib waxaa hadalka iyaguna iska kala dambeeyey waxgaradka iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ku sugnayd munaasibadda, waxaana dhammaantood isul taageen muhiimadda ay leedahay boqol sano guuradii ka soo wareegtay markii magaalada Borama loo aqoonsaday inay noqoto degmo. Xusuusnahay 83 qof baan magacdooda halkaa ka xaadirin doonaa oo carabtii magaalada deganeed ah, oo qof qof aan u xaadirin doono haddii aaba idmaayo. waxaa kaloo ka mid ahaa odayaasheennu wanaagga ay sameeyeen magaalada la aasaasay, cid kasta waanu ku soo dhoweynaynaabaa la yidhi, oo Soomaaliya oo nala degaysa waan ku soo dhoweynaynaabaa la yidhi. Waxaa lambarkii koowaad qaatay dadkii Soomaaliyeed ee Borama soo degay oo si xagar la'aan ah u soo degay qabiilka Garxajiska oo ciidagala la yidhaah ayaa soo degay, oo si gaar ah u cajiibay magaalada u cajiibay, oo la wada garanaya raggii hadday gaadiidka tahay, hadday makhaayadaha tahay, hadday bayacmisariga tahay, si xoog leh ayay u degeen. Midda labaad, anigoo ku hadlay magaca Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan xagali niigashida salaan madaxweynaha marwada koowaad iyo xukuumadda Jabuuti dhammaantoodba iyo magacayga gaarka ah. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo maanta boqol jirkii maalintii ugu horreysay ee laga bilaabay degmo loo aqoonsaday Ilaahay ugu simay, waxaan leeyahay waa magaalo qaaliya, waa magaalo qiimo badan, waa magaalo reer Jabuuti, khaasatan Jabuuti iyo Soomaaliland iyo Borama isku xidha, waayo Borama dariiqiina waa la bilaabi doonaa. Waxaan la wixii aan fudaydinayno waxaala wixii aan fudaydinaynana waa fudaydin doonaa. Kullayba maanta waxaa halkan inooga cad ama Borama u caddeyn in reer Awlal ama Borame ay yihiin ilbaxa reer Soomaaliland. Taasi waa maragmadoon, weli kamay dhaceen iska daa magaalo ama tuulo la yiraahdo sanad guura loo sameynayo intaa intay ka soo wareegtee. Dad badan ama ummado badan oo jira ayaan taariikhdooda lahayn ammaan laga sheekeynayn. Marka taasi waxay ina tusisaa ilbaxnimada reer Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqda ayaa telefishanka caalamiga Star TV, Borama.